kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada daawadayaal wararka galabnimo ee jaanalka anfac media. Waa galabnimo sabti ah, taariikhduna waa 12-ka bisha 8-aad 2021. Qodobada aad daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna galabnimona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada aadka u xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda ayaa waxay sheegtay iyo sidoo kale maamulka axmaarada inay go'doon aad u xooggan ay geliyeen ciidamada tigreega ee horay u soo galay deegaanka axmaarada islamarkaasina magaalooyin ka qabsaday, waxayna sheegeen in ay ku jiraan meel aysan horeyna uga socon karin, gadaalna aysan uga noqon karin. Dhinaca kale, xogaga tigreega ayaa iyaguna waxay sheegeen inay horumarre aad u ballaaran ay ka sameeyeen deegaanka axmaarada, sidoo kalena waxay sheegeen in magaalooyin iyo deegaano horle ay qabsadeen maanta oo dagaallo ay kula wareegeen iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsanna. Dhinaca kale, daawadayaal ciidamada axmaarada iyo xulufadooda ayaa waxa ay sheegeen ninkan idin muuqanaya in uu isu soo dhiibay una ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada tigreega. Inkasta oo caddayn aan la soo raacin, haddana ninkani halkan idinka muuqanaya ayay sheegeen in uu yahay sargaal dagaal gelinaya ciidamada tigreega, isla markaasina isa soo dhiibay ciidamadiisii oo dhanna wax dhintay iyo wax cararay ay noqdeen, iyo faahfaahin arrintaasi ku saabsanna. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa war u soo saaray waxa uu ku sheegay inay wada hadal qaran laga bilaabi doono dalka Itoobiya bisha inagu soo aadan. Arrintaasi oo waayihii u dambeeyey baa lagu kari la'aa dowladda uu hogaaminhayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa isaguna sheegay inay hadda la joogo xilligii la ogaan lahaa inay dagaal aan waxba lagu qaban karin, isla markaasina loo baahan yahay in Itoobiya wada hadal waxeeda lagu dhammeeyo, ayna arrintaasi qasab tahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna ee la socod wanaagsan aynu ku bilowno. Waqooyiga dalka Itoobiya weli waxaa ka sii soconaya daawadayaal dagaallo aad u xooggan. Dagaalladani waxay ka soconayaan deegaanada canfarta iyo axmaarada ee dalka Itoobiya, gaar ahaana dhinaca waqooyiga ee dalkaasi. Xoogaga tigreega ayay gacanta ugu jiraan magaalooyin iyo deegaano aad u badan oo ah axmaarada iyo canfarta. Ilaa iyo haddana dagaallo lagu hoobtay ayaa soconaya. Qowmiyadda axmaarada ayaa gebi ahaanba dagaalada ku biirtay. Dadka kasoo jeeda qowmiyadda axmaarada ayaa la qabanhaya qaybaha aan ka qayb qaadanaynin dagaalada ama doonaya inay shaqooyinkooda gaarka ah ay qabsadaan. Tababarro fudud ayaa la siinayaa dadka qaarkii, halka kuwa kalena ayaga oo tababar aan la siinin dagaalka ay safka hore ka galayaan. Shaqada ka socota deegaanka axmaarada iyo guud ahaanba dalka Itoobiya waa dagaal tababar iyo qoryo iyo weliba hub, waxaana socda oo keliya sidii loola dagaalami lahaa tigreega, halka tigreegu iyaguna dhankooda ay wadaan dagaal ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaanada ugu badan ee gobolka axmaarada iyo canfarta. Ma ogin inay doonayaan in ay horay uga sii socdaan, balse waxaa hadda muuqata oo la arkaa inay si xooggan uga dagaalamayaan deegaanada axmaarada iyo canfarta, magaalooyin iyo deegaanadii ugu badnaana ay ka qabsadeen. Dagaalkani u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga tigreega ayaa sii cuslaanayay, waxayna ku fideen deegaanada axmaarada iyo canfarta. Sida aynu sheegnay, xoogaga tigreega ayaa waxay sheegeen inay horumar ballaaran ay ka sameeyeen dagaalada ay ka wadaan waqooyiga Gondar, iyaga oo goobo muhiima sheegay in ay qabsadeen, waxaana ka mid a magaalada Dabrabaag oo ay shalay qabsadeen, iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Jikikara iyo deegaano kale oo muhiima. Waa sida ay tigreega sheegeen, waxay sheegeen in magaalooyinka iyo deegaanadaasi oo dhinaca gobolka Gondar ay qabsadeen ayna kula wareegeen dagaalo aad u xooggan. Tigreega ayaana sheegay inay qarka u saaran yihiin inay la wareegeen magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka axmaarada. Waxay sheegeen in kilomitir aad u yar ay u jiraan, isla markaasina ay u baahan yihiin oo keliya inay hal mar halkaasi ay u dhaqaaqaan ayna qabsadaan magaalada Gondar ee caasimada deegaanka axmaarada Gondar iyo magaalooyin kale oo ka mid a meelaha dagaaladu hadda ay ka socdaan ama ay aadka ugu dhow yihiin ayaa isgaarsiintii iyo dhammaanba adeegii bulshada laga gooyey, waxaana loo sababaynhayaa dagaalada ka soconaya dhulkaasi. Dagaaladu waa ay sii socdaan, sidoo kalena galbeedka tigreega oo dhinaca magaalada Humeyra iyo deegaanada ku hareereysan colaadda ayaa sii ballaaranaysa, waxayna kusii ballaaranaysaa deegaano horle marba marka ka dambaysa. Gobolka Wallo, ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in guulo ay ka gaadheen, iyaga oo sheegay in duulaankooda horay ay usii wadaan. Ciidamada tigreega ayaa dhankooda waxay sheegeen in ciidamo badan oo ka tirsan
tirsan milatariga iyo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Axmaarada in ay soo qabteen dagaalka ka socda waqooyiga gobolka Gondar ayayna sheegeen in tiradii ugu badnayd oo ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanada ay ku soo qabteen waa tikreega cida sidaasi oranaysa waxayna sheegeen in hadda magaalada Gondar ay san jirin cid ka hor taagan ayna sida ugu dhaqsaha badan uguna dhibka yar ay ku qabsan karaan inta badan magaalooyinka gacanta ay ku dhigan tikreega dagaal xoogan kama aysan dhicin ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanada marka tikreeg way soo dhawaadaan ayay dhufaysada ka sii baxayaan waxayna u muuqanaysaa marka dhinac laga fiiriyo in midaasi ay u fiican tahay dhismaha deegaanada iyo magaalooyinka maadaama oo marba qoladii bannaanka ama dhufaysada hore lagaga soo adkaado aysan magaalada ku dhex dagaalamaynin ee ay ka sii baxayso dagaaladanba ka soconaya waqooyiga dalka Ethiopia xataa sanadkii 2020 markii gobolka tikreeg ay dagaaladu ka socdeen tikreegu marka lagaga soo adkaado dhufaysada hore iyo bannaanka waa ay ka sii baxayeen magaalada ma aysan joogeyn haddana inta badan deegaanada canfarta iyo axmaarada marka bannaanka lagaga soo adkaado ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanada magaalooyinka inta badan kuma dhex dagaalamayaan waa ay ka sii baxayaan inkastoo tikreega lagu eedeeyey in magaalooyinkii u dambeeyay axmaarada ay ka qabsadeen oo ay ku jirto magaalada Dabratibor inay gantaalo iyo hub waaweyn ay ku garaaceen kuwaasi oo la arkayay dhismayo dumay oo la sheegayo inay hub tikreegu ay adeegsadeen ay ku dumeen dhinaca kale milatariga Ethiopia iyo maamulka deegaanka axmaarada ayaa waxay sheegeen inay kooxda TPLF ee deegaanka axmaarada ku sugan laga xanibay waddadii ay ka bixi lahaayeen iyo midii ay dib uga soo noqon lahaayeen intaba kadib qabsashada milatariga iyo ciidamada axmaarada ee magaalada Gaashaana waxayna maamulka axmaaradu ay ku addimayaan inay kooxda TPLF ee Dabratibor gaadhay aysan meelna u dhaafi karin oo ay go'doon ku jiraan xogtani ay baahinayaan ayaa waxay sidoo kale sheegaysaa in qabashada milatariga ee magaalada Gaashaana ay ka dhigan tahay in aysan TPLF aysan milaadali doonin rajadoodii ahayd in deegaanka axmaarada ay go'doomiyaan oo ay iyagu caloosha u fadhiistaan ama dhammaantiisba ay la wareegaan dhinaca kale xoogo kale oo aynu helayno madax bannaan ayaa iyaguna waxa ay tibaaxayaan in dagaallo aad u culus maalmahan baa ka socdaan aagga magaalada Humeyra walow dagaalka aagga Humeyra aysan kooxda TPLF iyadu ka hadlin haddana dhammaka Zowde oo milatariga u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay fashiliyeen iskuday iyo weeraro kooxda TPLF ay ku soo qaadeen 12 jeer saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanada oo ah dhinaca magaalada Humeyra waxa uuna sheegay in weeraro xoogan oo tikreeg ay ku soo qaadeen ay fashiliyeen maamulka iyo warbaahinta deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in kooxda TPLF ay hub culus ku garaaceen magaalooyinkii u dambeeyay ee deegaanka Axmaarada ay ka qabsadeen oo ay ugu horeeyso magaalada Dabratibor si kastaba ciidamada milatariga iyo kuwa deegaanada ayaa sheegay in xoogaga tikreeg ay gudaha u soo galay deegaanka Axmaarada ay wadkoodii hadda ku jiraan xagga dambana waa laga joogaa xagga horena waa laga joogaa jidka wuxuu soo mari lahaana waa laga joogaa sidaasi darteed waxay noqon doonaan in ay isdhiibaan oo wax dhinta iyo wax carara ay noqdaan waa sida ay hadalka u dhigeen iyada oo arrintaasi ay haddaba maalmahanba la hadal hayay ayaa haddana ciidamada deegaanka Axmaarada iyo xulufadooda ayaa waxa ay sheegeen in dagaal ka dhacay meesha lagu magacaabo Geesay oo ka tirsan deegaanka Axmaarada una dhow magaalada Dabratibor ay ku qabteen sargaalka hadda idin muuqanaya sawirkiisa halkan uu idinka muuqanayo oo iyagu ay soo dhigeen darajadiisana waxa ay ku sheegeen Cornel ka tirsana xogaga tikreeg ee TDF warbaahinta Axmaarada ayaa intaasi waxa ay ku dareysaa in Cornelkan ay ku sheegeen in ciidanka uu watay in la laayay dhammaanba ciidankii uu watay ama intii ugu badnayd intii hartayna ay go'doon yihiin waxa kale oo ay sheegeen in ay ku qabteen mustawaqiyaal ama sharciyeyaal been abuur ah iyo akoonno bangi oo tiro badan nin kale oo ay ku sheegeen inuu asaguna jaajuus u ahaa TDF ama tikreega uuna lacag ka qaatay ayaa isna waxa ay sheegeen in ay qabteen oo ninkani ay la qabteen ilaa 3 qof ayaana maalmahanba lagu dilay deegaanadaasi oo ay ku jiraan saraakiil ka mid ah ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka Axmaarada kuwaasi oo la sheegay in tikreega ay xiriir gaar ah la lahaayeen ninkani hadda idin muuqanaya daawadayaal ayaa waxa soo bandhigaya warbaahinta dawladda iyo kuwa deegaanka Axmaarada waxayna ku sheegayaan ninkani inuu ahaa sargaal sare oo hoggaaminaya ciidamada tikreega isla markaasina dagaal la xoogan oo lagu hoobtay ay ku qabteen waxayna sheegeen in asaga ciidamadiisii ay laayeen intii ugu badnayd asaguna uu sheegayo inta kalena ay go'doon ku jirto iyaga laftooda xaaladoodu aysan feenayn annaga ma cadayn karno laakiin iyaga ayaa warkaasi sheegaya waxaynu is ognahay in ciidamada tikreegu ay bartamaha deegaanka Axmaarada si weyn uga dagaalamayaan
dhanka kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa xalay tawar soo saaray waxa uu ku sheegay in wadahadal laga bilaabi doono dalka wadahadalkaasi oo aan mid qaran dawladda dhexe Itoobiya ayaa bisha soo socota ee September waxay qabanaysaa wadahadal qaran oo loo dhanyahay si wax looga qabto cabashooyinka wax u dhimaya xasiloonida dalka hadalkaasi ama qoraalkaasi oo sidaasi u kooban ayaa laga soo saaray xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Ahmed wadahadalka qaran faahfaahin lagama bixinin cidda lala hadlayo iyo cidda wada hadalkan u dhaxaynayo laakiin hadiiba meesha ay ku jirto wada hadal qaran in cid kasto Itoobiya kamid ah ay u dhantahay ayay noqonaysaa oo hadii uu yahay wax hal dhinaca ama oo hal dhinac markaasi aan wada hadalku u noqonayo dhinacaasi ayaa si gaar ah loo sheegi lahaa taasina waxay muujinaysaa in Tigreega oo si weyn uga dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya ay qayb ka yihiin wada hadallada lagu dhawaaqay bisha September ee nagu soo socota ayaa lagu sheegay warka xafiiska Abiy Ahmed ka soo baxay in wada hadal qaran loo qaban doono dalka Itoobiya wada hadalka waxaa intaasi lagu sii daray in looga hadlayo dhibaatooyinka dalka ka taagan arintan waa mid waayihii u dambeeyayba dawladda Abiy Ahmed ay diidanayd Tigreegu ayagu inkastoo shuruudo adag ay wateen wada hadalka waxay sheegayaan mar walba in ay diyaar u yihiin balse dawladda ayaa arintaasi mar walba diidanayd waxayna dawladdu Tigreega u aqoonsan tahay argagixiso argagixisana lama hadli karo haddii laga saaro liiska argagixisnimada ee dawladdu ay ku dartayna iyaduna waxay qalbi jab ku noqonaysaa shacabka Itoobiyaanka ah ee dagaalka la geliyay oo dadkii intaasi lagu dirahayay ee argagixisan lagu lahaa la yiraahdo waa Itoobiyaan caadi ah haddaba si ay noqotaba dawladdu waxay ku dhawaaqday in wada hadal qaran la furayo mana aysa dawladdu oranin Tigreega ayaa lala hadlayaa iyo cid kale midna balse warka dawladdu ay soo saartay waxaa lagu yiri wada hadal qaran ayaa la furayaa bisha September maalin gaar ana lama calaamadanin arrintan dadka qaar ayaa waxa ay u qabaan in isbeddel uu ka imaaday safarkii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ku aaday dalka Turkiga iyadoo dawladda Turkigu ay sheegtay in ay dhexdhexaadinayso qaybaha ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya si kastaba isha ayaa lagu hayaa hadalka ka soo yeedhay dawladda dhexe ee dalkaasi dhinaca kale xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa isaguna waxa uu sheegay in la joogo waqtigii dhinacyada Itoobiya ay garwaaqsan lahaayeen in xal milatari waxba aan lagu gaari karin Antonio Guterres oo xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa sheegay in muhiim ay u tahay ilaalinta midnimada iyo xasiloonida dalka iyo gobolka intaba Guterres ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlayay magaalada New York toddobaad kadib markii dawladda Itoobiya ay ugu baaqday dhammaan shacabkeeda in ay ku biiraan milatariga si loo joojiyo xoogaga Tigreega ee weerarka xoogan ku soo aha ee bartamaha dalka Itoobiya haddana ka dagaalamaya deegaanada Canfarta iyo Axmarada qaramada midoobay ayaa toddobaadkan walaac aad u xoogan waxay ka muujisay in gargaarka bini'aadminimo ee Tigreegu u yahay mid aan la saadaalin karin oo aan damaanad qaad lahayn iyada oo ciidamada Tigreegu ay u sii gudbayaan gobollada koonfureed ee Axmarada iyo Canfarta aynaba bartamaha ka dagaalamayaan xogeeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo diida wada hadal iyo in colaadda xal laga gaaro in iyadu qaadanayso dhibaatooyinka ka aloosan ama dhibaatooyinka ka jira ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya dadka dhibaatada iyo macaluusha dareemaya ee ku nool Tigreega iyo meelaha kale cidda diidan in wax loo qabto ama colaadda dadka dhibaatadaasi u geysay ee gaarsiisay in la soo afjaro cidda diidan waxay noqonaysaa in iyadu ay qaadato mas-uuliyadda dhibaatooyinka ama waxa ka dhaca halkaasi ayuu yiri xogeeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres si kastaba hadda wadayaal ugu dambeyntii ninka lagu magacaabo Gizejo Mulina oo ah madaxa warfaafinta deegaanka Axmarada ayaa waxa uu sheegay in khasaare weyn la soo gaarsiiyay ciidamada TPLF ee weerarka ku soo qaaday gobolka Axmarada waa sida wasagu hadalka u dhigay dagaalka oo laga dhigay mid shacab ayaa suurtageliyay buu yiri in guul laga gaaro oo TPLF la jabiyo waxa uu sheegay ninkan lagu magacaabo Gizejo Mulina oo ah madaxa warfaafinta deegaanka Axmarada in guulo xoogan ay gaareen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanada waxa uuna intaasi daray in qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Axmaradu ay iyaguna gudanayaan waajibaadkoodii ahaa in ay ururiyaan lacago si loogu taageero ciidamada dagaalka kula jira TPLF ta sidoo kale waxa uu intaasii ku daray oo TPLF uu ku eedeeyay in dil iyo dhac xoogan ay ka geysteen deegaanka Axmarada waa sida asagu u sheegay ugu dambeyntiina waxa uu ugu baaqay dadweynaha in ay noqdaan kuwa bisil oo dulqaad u leh turxan bixinta xogta inta lagu jiro ololaha
dagaal ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya waxa kale oo uu sheegay in dadka ugu badnaa abid oo qaxooti ah oo ka soo qaxay deegaanadoodii Tigreeguna ay qabsadeen ay soo gaareen magaalooyinka Gondar iyo Bahra Dar dad malaayiin gaaraya ayaa soo qaxay kuwaasi oo u baahan in iyagana la gacan qabto waxaynu ka codsanaynaa dawladda dhexe iyo qurbajoogta Axmaaradu in dadkaasi noloshooda ay wax ka qabtaan warkeenina intaasi ayuu ku dhanyahay waxaynu ballan hadduu Allah idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh